wasaaradda arrimaha gudaha ee amniga Soomaaliya ayaa qoraal ka soo baxay waxay ku sheegeen in madaxweynaha maamul goboleedka Galmudug ay waqoonsan yihiin inuu yahay Cabdi Qaybdiid qoraalkaasi kadib ayaa Maxamuud Cabdi Cilmi Jimakala Jeex oo ah madaxweynaha uu xilka ku wareejiyay madaxweynihii hore ee Galmudug Maxamed Axmed Caalin iyo wasiirkiisa iskaashiga iyo xiriirka caalamiga ah ayaa waxay sheegeen in qoraalkaasi ka soo baxay wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya inuu yahay mid la iskaga horkeenaya shacabka reer Galmudug lana doonayo in lagu abuuro amnigooda khalkhal waxaana ugu baaqeen shacabka arladaasi inaanay dhag jalaq u siin qoraalkaasi ka soo baxay dowladda ama wasaaradda arrimaha gudaha ee waddankaasi Soomaaliya mas'uuliyiintaas oo ka hadlay arrintaasina waxay yiraahdeen bismillaahi raxmaani raxiim qoraal uu maaragtay wasaaradda meediyaha maaragtay meediyaha soo gashay oo uu ku qoran yahay ku saacayay wasiirka arrimaha gudaha federaalka uuna leeyahay maaragtay nin ma sheegta madaxweynaha Galmudug oo aan dastuur iyo nidaam ku imaan ayaa halala shaqeeya maamulkiisa uu leeyahay arrintaasi waxaan aragnay aad bay u dhigtay dadweynaha Galmudug maaragtay si dastuuriya u doortay dowlad aad bay maaragtay u dhigtay si waafaqsan dastuurka Galmudug annagana waxaan qabnaa arrintaas haddii aysan jirin in la beeniyo dowladda dhexe ay beeniso haddii ay maaragtay jirtana waa arrin qalada oo u baahan in laga noqdo maxaa yeelay dastuurka federaalka ah wuu caddaynayaa wuu qeexayaa in dowlad goboleedyada ay yihiin entity xad leh oo madax bannaan yacni xadiidka u dhexeeya muxuu ahaa dowladda centralka ah ee federaalka ah iyo dowlad goboleedyadu waa ku cad yahay aqoonsi kuma xirnaa wuxuu ku yimaadaa maamulka dowlad goboleedyada rabitaanka dadkooda ee si waafaqsan dastuurka ayaga ay degsadeen oo ku waafaqsan yihiin shirkan jaamacu wuxuu ku saabsan yahay waraaq ku soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha ee Soomaaliya dowladda Soomaaliya mudane Cabdikariin Xuseen Guuleed oo ahayd ku saabsan khilaafka Galmudug taasoo oo maalay qeexaysay in ay empower garanayso ama se ay authorization siinayso qoladii qasa ka waday Galmudug waxaan anoo ah wasiirka iskaashiga caalamiga ah xiriirka caalamiga ah Galmudug waxaan ka soo saarnay sir jaraa'id qodobadan soo socda in la xareer maray dastuurka ummada Soomaaliyeed iyo midka uu yaalo Galmudug maadaama Galmudug ay doorteen 30kii July sanadkii tagay madaxweyne sharci ah oo ah Maxamuud Cabdi Cilmi kuna wareejiyay madaxweynihii markaa jiray xilkii ku wareejiyay 10-kii bishii 11-aad sida la socono khilaafkan Galmudug wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya wuxuuna isku keen yaray 22-kii bishii 11-aad magaalada Muqdisho si aan uga arrisano annaga iyo qolada mucaaradka ee qaska wada Galmudug waxaan isku afgaranay in arrinta dib isku soo laabano annaga u bandhignay sida wax lagu xalli karo una sheegnay inay ma horaan tahay in loo diro guddi xaqiiqaraadinta gudaha Galmudug si loo xaqiijiyo dastuurka Galmudug qolada u hoggaansan sidaa darteed walaabaan ka soo baxday wasaaradda arrimaha gudaha waxay caqabad ku tahay geedi socodkii nabadeed ee ka jiray Galmudug waxayna abuuri kartaa dhibaato sidaa darteed waxaanu dowladda federaalka ka codsanaynaa inaysan dhabarka ka riixin shakhsiyaad Muhammad Turiq, Home Cable TV, London.